waxaan rabaa inaan laba mahadcelin u sameeyo midda ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madax xasan maxamuud oo u soo bannaan baxay inuu hogaamiyo dagaalka lagula jiro khawaarijta go'aansadayna inuu barta hogaaminta kal marba ka dhigta meesha uu markaas dagaalka uu ka socdo aanan isleeyahay waa dariiqo wanaagsan iyo hoggaan saxa oo keeni karaya dhiirigelin iyo ku dayasho intaba midda labaadna waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka reer galmudug soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee lagu soo dhoweeyeen magaalada dhuusamareeb oo ah xarunta dowladda galmudug oo aan u arkayo xilligii iigu dambeysay iyo maanta farqiga u dhexeeya inta uu leeyahay oo leeyahay reer galmudug guul baan idiin rajeynayaa reer dhuusamareebna waad guulaysateen inta hadda haystaan baa idinku sii filan intaa markaan ka baxo waxaa socda dagaal lagula jiro nimanka khawaarijta maanta isma lahayn galmudug waxay qaadanaysaa muddada intaa la eg oo dagaalka shabaab lagula jiraay intuu jiitamo intaa qaadanaya madaxweynuhuna ay ku madaxweynahana ay ku kalifaysaa inuu intaasoo dhan intuu joogo maalin walba dagaal iyo halkaa loo sii taagnaa waxaan lahaa mar hore ayay soo gadoomaysaa oo labada isteed ee dhibana hawshooda la gelaya arrintaa iyadaa waxaan leeyahay haddii dagaalkaasi sida uu yahay dhab u noqon weydo oo qorigan sumadda leh aad sidan u haystaan horta qoriga dowlad baa iska laway qaadi doontaa qabiillo qori ma lahaan doono dowladnimadaana ka fiican markaa intii aad weligaaba laguu gumaysan lahaa gaarigaaga la qabsaday iyo telefoon beena laguu soo sheegi lahaa waxaan qabaa dadku intay dagaalamaan warheeryadii gumaysiga laga hadlayay 60 tana ka adag oo ka dhib badan oo diin taabanayso caqiido ka hadlaysa oo ifsaad caami uu ku jira oo wax walba dhibaato ay imanaysaa aan ka dhabayno oo aan garanno ciidankaas wiilashaas dagaalka ku jiraay waxay u baahan yihiin waa shacabka sideedamana shacab baa dagaalama dagaalka hadduuna shacabku ku jirin oo ayna bannaanka soo taagnayna ciidan waxama qaban karay intifaadada ama kacdoonka shacabka tusaale waxaa idinku filan maxaakimtu mayna ahayn dowlad dagaalamaysay markii hogaamiye kooxeegyada dagaalkoodu socday kacdoon shacab buu ahaa haba yaraatee ciidan intuu isu yimid dagaal galay oo cid la dagaalamaya ma jiro waxay u baahan yihiin maanta nimankaa khawaarijtii kacdoon shacab oo la iswada dabagalo oo gabadhu buskudka iyo waxaan qirayaa cidda ugu badan ee dagaalka ku jirta inay haweenka yihiin saamaanta iyagaad arkaysaayoo buskudkii samaynayo biyo hagaajinayo meesha furimaha ciidanka wax u taga waa iyaga odayaasha garhka gudguduudan iyo kuwa bakooradaha wata iyo kulligood iyo kuwa garxasatadii midole wuxuu leeyahay maya aniga waxaana la ii geysanayo hebel baa la soo wacayo hanti warheerihiinaa laysku wada diraya maxay canshuurta badanna lagaa qaadi kuu taraysaa maxay 22 ismaana kuu taraysaa maxay cabsiintu kuu taraysaa intaasoo dhan waxba kuuma tarayso waxaa ii muuqanaysa arrintaani haddii aan u wada istaagno galab iyo subax baan kaga bixi karaynaa Soomaaliya oo dhan inaan ku qabanno godadkay galaana shacabka qof waliba uu soo sheegayaa oo qof waliba uu ka digayaa oo qof waliba meeshay joogaan iyo waxa yihiin buu soo sheegayaa qolyaha magaalooyinka jooga iyo kuwa qoryaha haya iyo isugu faantada qabaa'ilka wallaahi inay isku kindiraan iyo dhibaato inay idiin geystaan mooyee wax kalood ka dheefaysaan ma jiro intaan leeg madaxweynuhu inuu joogana maba ahaynba waxay ahayd inuu mar hore ka soo tago xamar habeen sii joogo baydhabo tago kismaayo tago dagaalkaas 15 beri in lagu soo afjaro waan rajaynayaa haddana ciidanku wuu dadaalayaa laakiin moralku waa shacabka deegaanada la qabanayo iyo kuwa hadda la qabtayna waxaad ogaataan waxa ugu muhiimsan inuu yahay way isku kiindirayaan oo qawaayilka la hadlayaan oo fariiqta sud ay ku sameeyaan qayb iyo xukun nimankaasi cidna asxaan uma hayaan aan ka wada shaqeyno inaan ka wada hortagno waxaan sheegaynaa aan ka dhabayno madaxdana iyadoo dagaalka u soo istaagtay aan garab istaagno qawaayilkuna waxa isugu faanayaan qabiil walba inta xoreysiga dagaalka galaan ha ku faaneen ee qori banaan la soo dhigayaan lagu faan مدن مدحوينه وحنا جينيا ان ciidamadana lagu dhiiri galiyo la garab istaago lagu dalacsiyo ay u noqoto waxa ay ku jiraan waxa ay tahay wacyi galin iyo ku dhax jiridna loo sameeyo shacabkana waxaan aad ugu muuqanaysa in sida ay yiin odayaasha iyo ganacsatada iyo kulli intii la kaxeeyo meelaha furimuhu ku jiraan intay tagaan nin waliba uu ka muuqdo oo nin waliba isagoo meesha jooga media uu ka hadlo oo waxa loo sheego mowqifkiisa uu cadeeyo oo dadka moral la geliyo marka kuwa banaanka jooga inta xoolaha la ururiyo magaalooyinka la qabanayana kaalmo binaadannimo iyo waxaan banaanka barin waxba inoo taraysay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo danta guud ee dadka inta aynu ka tashano oo ina waan isku tashano oo waxaan geyn karnaa aan geyn aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaan marka laga soo tago iscanaansiga sida uu socdaan waxaan ku dhiiri gelinayaa Axmed Qoorqoor iyo Reer Galmudug inay is wada raacaan oo isagoo horgal uu ka noqdo oo tuutaha la qaato oo dadka la dhex socdo hawshan sida uu galo annaguna midaasan sugeynaa waana bilaabaynaa dhinacayagana waan ka bilaabaynaa aniga Cabdicasiisna waanaguna ma joogi doono laakiin aan isku tashanno wax walba oo cid kale ka sugno waxba inooma tarayso ciidan iyo calaf bayna waan isku tashano aad buu u fiican yahay xaqiiqatan madaxweynuhu sida uu u fakaraya tadxiyada uu sameeyay adaa billaah tawfiiq salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh